madaxdeena xisbiyada ee doorashada qof iyo codka maalmihii u dambeeyey ama waqtiyada u dambeeyey u ololeynayna dalka in doorasho qof iyo coda uu ka dhaco. Annagu kamaanan soo horjeedin, maanan diidanayn in dalkan doorasho dadban inuu ka dhaco heshiiskii 17 Sebtembarka. Annagu horaa heshiiskan loo qaatay, baarlamaankuna uu ansixiyey, waana soo dhaweynay, waana la qaadanay. Laakiin muddo dhowr bilood, 8 bilood ku dhow ayaa heshiiskii 17 Sebtembar ee dowlad goboleedyada dowladda federaalku ay galeen ee baarlamaanka la marsiiyey ay dalka ka suurtogeli waydeen in dalka dhacdo. Sababo la xidhiidha arrimo siyaasadeed oo ay u arkayeen madaxda qaar in laga cagajiido in doorasho heshiiskaas la galo. Cagajiidkaas wuxuu dhalay in dalku muddo doorasho la'aan ahaado, doorashan ay dhici weydo. Anagu haddaan xisbiyada nahay, go-aankii mabdi 17 Sebtembar ay ahaa inaan qaadanay waa go-aan kalaan la nimi oo ah haddii 17 Sebtembar uu heshiiskii dhici waayey doorashada, waa in dalka doorasho qof iyo coda oo toosan lagu celiyaa. Go-aankaas waan u ololeynay olola weyn baan u qaadnay. Intaan ololaha ku jirnayna, madaxda dowlad goboleedyada qeyb ka mid oo diidanayd heshiiska iyo maaragtay ciddii ka cagajiidaysaba dhag tala qumaysiin. Baarlamaanku kulan bay yeesheen, kulanka ay yeesheen waxay go-aan ku qaateen in heshiiskii ay laalaan 17 Sebtembar oo dalka ay ka hirgeliyaan doorasho qof iyo cod ah oo nidaamka xisbiyada ka dhacday muddo 2 sano gudahood. Laakiin macnaheedu ma ahayn inay gestation 2 sano ay samaysteen. Laakiin mushkiladda Soomaaliya jirta waxaa weeye dalku wuxuusan lahayn siyaasiyiin aragti dheer leh oo dalka iyo dadka u dirnaxaysa oo damacooda siyaasadeed uu yahay in dalku burbur uu ka dhaca maahan, uusan damacoodu uusan ahayn in dalkan doorashooyin raali la iska inay ka dhacdo. Xaaladahaas oo kale markuu dalku galo, waxa keliya lagu xaliyo waxaa waaye in dadka siyaasadda ku loolamaya inay wada hadlaan oo miis wada hadal isugu yimaadaan, kadibna ay tala dalka xaaladiisa ka yeeshaan, kadibna ay ma aragtay wax isku ogaadaan halkaas meeshu halku dalku meeshu yahayna ay u jiheeyaan. Laakiin maysan dhicin. Dadka waxaa looga dhigaayey in 2 sano gestation ay dhacday. Laakiin haddii la wada hadli lahaa ayaa la ogaan lahaa oo la fahmi lahaa in dalku uusan gestation aadin qof iyo cod aaday, maadaama heshiiska 17 Sebtembar uu suurtageliyey. Ugu dambeyn, isku duuduub maanta madaxweynaha baarlamaanka hortagay wuxuuna horgeeyey heshiiskii 17 Sebtembar in dalka dib loogu laabto, iyadoo horay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaruhu ay soo jeediyeen in 17 Sebtembar lagu laabto. Go-aankaas dowladdu maanta waxay horgeeyey, madaxweynaha ka hadlay baarlamaanka wuxuu caddeeyey in 17 Sebtembar lagu laabtay, baarlamaankuna waa ka qaaday, iyaguna waa ansixiyeen in 17 lagu laabto. Anagu xisbi ahaanna waa soo dhaweynaynaa go-aankaas la qaatay ee dalka lagu badbaadinayo. Laakiin arrin yar baan rabaa inaan wax yar tilmaamo. Maalmihii u dambeeyey magaalada, sidaa la soconnay social media iyo meel walba waxaa lala maraayey in dalku uu galay xaalad hubanti la'aan ah oo la yiri ciidamo la abaabulay baa waxaa la geeyey degmooyinka qayb ka mid ah. Ciidamadaas oo la leeyahay waxay ka soo horjeedaan extension ku tashasho. Horta waxaa ceeb ah ciddii ciidamada intay soo tashkiilisay keentay xaafadaha oo yiri systemka jira ha laga soo horjeesto extension 2 sano lagu darsatay hub qaata ka soo horjeesta dowladda. Waxaa leeyahay horta arrintaas waa arrin ceeb ah, arrin wanaagsan maaha, arrin qurux badanna maaha. Adduunkana ninka siyaasiga ah laguma yaqaan hub, laakiin wuxuu wax isaga dhiciyaa waa af iyo hadal iyo in wax dalka iyo bulshada iyo qaranka dhaawacaya inay ka fogaadaan. Maysan dhicin. Waxaan u jeednay in beelaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan bay arrintaas aad aysan u soo dhoweyn oo aad ma aragtay u dhaliileen arrimahaas tallaabooyinka la qaaday. Waxaan leenahay dadkii hawshaas ka dambeeyey ama ka qayb qaatay ciidamadaas dhulka laga keenay iyo meeli laga keenay lagu kala celiyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in si nabad ah oo wanaagsan loo wada hadlo, xalla looga gaadho. Laakiin haddii la kala garan waayo waryaha mucaarada yaase dalka dhib u wada waa mushkilad kale. Waxaa la rabay siyaasiyiintu inay dadka tusaan maaha inay jabhad yihiin, ee waxaa ficnay inay dadka tusaan waxay diidan yihiin iyo waxay aragti qabaan. Laakiin
hadii la la dhageysan waayo qori caaradii baan nalagu dhageysanaa ama wax ku soo dhacsanayna wax suurta galaya ma maalmihi u dambeeyay caasimada Soomaaliya sawirro khaldan baa laga bixinayay waxaan leenahay dadkii hawlahaas ka qayb qaatay sawirka khaldan ee magaalada ka baxay caasimada inaad beenisaan ciidamada meelaha laga keenaad ku celisaan nabadna aad ka shaqeysaan hadii aragti la qabo ama wax la diidan yahayna miiska wada hadalka lagu xalisto laakiin in la yiraahdo awood baa lala isticmaalay annana awood baa ku jawaabayna wax suurtagalaya maaha waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed wax garad iyo siyaasiba meel kastay joogaan maalintii la aamuseeyey maanta maaha ee waa maalintii ummadda iyo shacabka wax loo sheegi lahaa dalkan doorasho aaday doorashada uu aaday ee 17 Sebtembar ciddii baaqay ku tahay inay fuliyaan wixii heshiiska lagu ahaa dalkana uu doorashada aado dhibka iyo qalalaasahana ummadda laga daayo annagu siyaasi soomaaliyeed baan nahay waxaana dhex u nahay ummadda soomaaliyeed waxaan cod ka raadinaynaa shacabka soomaaliyeed meel kastay joogaan laakiin u fakari mayno una dhigi mayno warkeena inaa cid gaara matalo annaga soomaali ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto way isku kaayamid nooma kala socna nama kala aha halbi nooyihiin soomaali qarankuna halbu noo yahay haddii aragtida in qofii codka doorashada haddaan xisbiyadana in badan ku hadaaqaynay la dhegaysan waaye oo dheer jeer ma aragtay maxay ahaytay la laalay heshiiskii qofii cod hubna maanan qaadin ciidanama maana aruursan meelna maanan xidhan laakiin mar walba waxaan ku dagaalamaynay waad ogeydeen miidiyahabay ahayd waan aragtideenna iyo fikirkeenna ka gudbinayna laakiin ragga saaxiibadeenna ee leh mucaarad baan nahay waa tartamaynaa dad soomaali baan cod baan ka raadinaynaa ee haddana shaar kale oo ma aragtay jabhadeyn oo aan qurux badnayn xidhan waxaan leenahay taas wax suurtagelaya maaha dalka ayaa sawir khaldan laga bixin caasimadeenna ayaa sawir khaldan laga bixin had iyo jeerna waxyaabaha lagu celceliya waxaa waaye ciidan negotiation taagan ciidan siyaasad ma geli karo ciidan waa laga yaabaa dowladda inay ciidan adeegsato maxaa yeelay ciidanku dowlad bay ka amar qaataan laakiin in ciidanka dhexdiisa inta dhaqaale lagu bixiyo ama kharash lagu bixiyo la yiraahdo isfurfura oo ka soo horjeesta sistemkii dowladnimada waa mushkilad kale oo cajaayiba waana dhaqanaa ummadda soomaaliyeed hore loogu aqoonwa maxaa yeelay ciidanka laga qaylinaayo oo laleeyahay dowlad baa ciidan isticmaashay warnimankii musharaxiinow iyo raggan qofka hanka sooma inuu xilqabta ku jirow ciidanka sokuwaad biri isticmaali doontid maa sokuwa biritooda amarka siin doontid maa sokuwa biri kuu shaqeynaya maa ciidan lama siyaasadeyn karo ciidan waa ciidan dowladeed amarkeedana dowlad baa iskale laakiin waxaa khalada oo dembiya oo xaaraan maqdaca in ciidan intii la soo aruuriyo oo la isku soo daba rido xaafadaha iyo degmooyinka la keeno oo dadka la barakiciyo dadka la qaxiyo taasaa ceeb ah oo sharaf dhac yaa waddanka laga xoreynayaa si laga boobaya ragga mucaaradka ah ee leh siyaasiyiin aanahay dalkan rajaa naga leh arrintaas waad ku guuldaraysateen waan arrin foolxun waan arrin aan wanaagsanayn abolojees ka bixiya ummadda soomaaliyeedna raalligelin weydiista ciidamadan aad soo qaateenna meelayaa ka keenteen ku celiya maxaa yeelay maanta hadday dhibaato dhacdo ciidankaad maanta soo aruuriseen shaar kale xidhan doonaa mid argagixiso xidhan karaa mid dowlado kale shisheeye ku shaqaystaa buu xidhanayaa dhibaato unbuu noqonaya mid aad hadhow aydan ka soo celin karin dalka waxaan warkayga ku gabagabaynaya gobollada dalka soomaaliyeed ayaa siyaasiyiinta soomaaliyeed ka soo kala jeedaan gobol si gaara ay siyaasiyiintiisa ugu badan tahay siyaasadda ma jirto deegaanaa la matalaa gobollaa la matalaa labada aqal ee baarlamaanka jooga iyo xukuumadda maanta dhisanay waxaa lagu fadhiyaa dowladda ku fadhida 4.5 waa qaab ka arrimay dalku inay ka gudbo ummadda soomaaliyeedna ay ka xorowdo laakiin qaabka loo dhigayo qaskan hadda socdaay waa qaab aan fool xumayn dowladdaasna ay ku kala tegi karto waxaan leenahay haddii idigu jirta inaad dalkan aad tartan gashaan xalaala oo doorasho xoro xalaala gashaan qaabkan sawirkan aad dhiibaysaan joojiya oo bedela u bedela sawir soomaali weyn u bedela sawir soomaaliyeed ka daaya sawirka ma aragtay foosha xun ee caasimada dhaawaca u keenaya shacabka soomaaliyeed qaranka soomaaliyeedna si khaldan u turjumaya dalkan dowlado shisheeye kusoo duulay dowlado shisheeye caqabad ku ah horumarka iyo geedisocodka ummadda soomaaliyeed taa in la aaminaa loo baahayay shacabka dhalinyarada haweenka meel kastay joogaan waxaan leeyahay
واحد ولا لا نقكر ترى ولا لا تهين قفك أي سومالي لمدو أي كوين تاي يقرك السومالية دوما بحشو تهين أهل مو أحلى إسكو معه السومالي لمدو إلى شنو دولة لمدو إلى شنو قرن كان إلى شنو وحنا هل كان أنا وركي يكسو قبل قبينة ومدى السومالية دي قبلها السومالية هدي دورة شدة لأدو تطبيق طبق سبتمبر حلبانة ذي قبيلة يكتب يقول لها بني إني صوح ولان وحن قبيلات كان هل كان فرين تيدا وقدم بيسان وقدر إياه وحد صدر تان مدح السياسيين ومدى الصوماليات مقعيدة كوشة قيسة دل كنا جد وناكسان وهر سيدينا صوح وشان هو أيدين صوح ولن سياسي أما حلبان أما سياسي كلا أركتد يسو قابان تحي ووحن ما انتنا هايستوي ونحن عضي إنا صوح وشان سياسي دلك يبرشد با هرو وذكرا هرنو وذكرا وما سيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, luguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.